dhegaystayaasheenna qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaannu soo gaarnay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay barnaamijkeennii arrimaha bulshada, oo aan maanta ku soo qaadan doonno muwaadinad Soomaaliyeed oo waddanka Norway ku nool si wanaagsanna ula qabsatay. Hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, shaqada, iyo afka waddankan looga hadlaba aad u baratay, iyo weliba sharciga waddankan lagu dhaqo si wanaagsan u taqaan. Muwaadinada Soomaaliyeed oo magaceeda la yiraahdo Khatra Diirye ayaa waxaa sannadkan horaanteedii soo food saartay arrin loo aad looga naxo, taasoo ah in 3 ilmood oo ay dhashay dowladda Norway ka qaaday, ilaa iyo haddana uu ilmaheedii ka maqan yihiin. Haddaba waxaannu waraysi arrinta ku saabsan kala yeelan doonaa hooyo Khatra Diirye, noogana warrami doonta wakhtiga ay Norway timid iyo sida ay ula qabsatay waddankan intii ay ku noolayd iyo sida ay wax u dhaceen, taasoo hooyadani doorbiday in ay bulsho weynta Soomaaliyeed la qaybsato qisadan xanuunka ku reebay, una degaysa qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway sida ay uga digtoonaan lahaayeen arrimahan oo kale. Waxaan idinka mahad celinaynaa Khadraay, dadweyne fara badan baa jecel halkan ku dhegaysanaya. Waxaan jeclahay bal marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo walaal, waddanka Norway goormaa timid? Bal su-aasheeda ugu horeysa aan ku weydiinaya walaal, waxaan nimi taariikhda markay ahayd 1994 bishii 7-deed. Waa gartay. Waxaana ku noolahaa intaas oo dhan magaalada Oslo, in yaroon ka deganaa Baari Mooyaane. Kolley intooda badan dadku way wada yaqaanaan, dad muuqaal yaqaanaan, maqal aqoon way jiraan. Khatraay, waxaanu ognahay waddanka Norway in Soomaali badan ay degan tahay, dhibaatooyin badanna qaarkood ay la kulmaan, qaarna ayna la kulmin, bal inaad noo dhameysa dhibaatadaas bulsho weynta Soomaaliyeed ee waddanka ku nool markaad waqtigaad imanaysay, iyo farqiga imanka u dhexeeya, mar maxaad isleedahay guud ahaan, bal waqtigaad imanaysay siduu kuula muuqdaa waddankan adoo yar baa timid? Baan jeclahay. Haa, runtii sidaas sheegtay, runtii waxaan imi anigu anigoo ah 18 jir baan imi waddankan. Waxaanan la kulmay waxyaabo fara badan, waxaanan ahaa qof weyn oo waddanka markaa la qabsanaysa amada xilligii ugu xumeeday ku jirtay 18 jir. Waa qof xilligii waxaad ku jirtaa markaas maxaa ahaada ugu yaraad caqliga ama aada la qabsan karaysay ama aada nolosha ka dhacaysay ama aada la qaaday si fiican la taabo qaadaysay. Marka run ahaanti waxaan ka mid ahaa dadkii nolosha sida fiican la taabo qaaday, maadaama aan haystay hooyada iyo aabbahay garab taaganay walaalahay. Bulsho weynta waqtiga marka aad timid aad bay dadku u yaraayeen baan u malaynayaa, iyo iminkana siday u badan yihiin. Marka farq intee la eg maa dadka Soomaaliyeed guud ahaan siday kuula muuqdeen kuwii waqtigii horeda yimid iyo iminka oo bulshadu aada u fara badan tahay? Wallaahi, markaan anigu nafahaanteeda aan kasoo qaado ama xilligii intii aan ku noolaa ama dee sidii wixii aan la kulmay, run ahaantii markaasay igala fiicnayd iminka oo aynu ka badanay intii hore. Markaa dad yar baa deganaa, laakiin markaasay munaafacaad iyo faa'idaba aynu lahayn. Laakiin iminka waynu badanay, munaafacaad badan dee ma odhanayo dadka Soomaaliyeed waa bilaa munaafacaad, laakiin ma lihin faa'iido fara badan. Sidaan kuu sheegay, waxaan imi waddanka 1994, waxaan guursaday 1997, waxaan dhalay 1998. Ilmahayga ugu koowaad waxaan dhalay 1999, ta ku xigtana 2000, ta ka ku xigana waxaan dhalay maxaa la yiraahdaa 2002. Marka 3 ciyaala baan ku dhalay, maxay ahaatay wakaas. Marka sidee wax u dhaceen? Maxaa bal halkan bulsho weynta Soomaalida ayaan jecelnahay inaad la qaybsato wixii kale ee dhacay halkan adiga gaar ahaan kugu dhacay hadday noqon lahayd qoyskaaga? Walaal, run ahaantii waa la qabsaday waddanka, luuqadda waan bartay alxamdulilah, maxaanayda waan shaqaynayay ilaa iyo iminka maxay ahaaday muddo 5 sano ku dhawaad aan shaqaynayay. Intii hore iskuul wax baan dhiganayay, laakiin waqtigii ugu dambeeyay xaadiraan waan shaqaynayay. Kabacdi maxay ahaaday ilmahanaana korsanayay, muxuu haya waxaan deganaa xaafad ka dhex baxsan Soomaalida bulshoweynta maxay ahaaday waxoogaa ka fog markaa Norwegi ama dadka waddanka u dhashay ama ajaanib mooyaane cid kale maan arki jirin, lamaan maxay ahaaday lama deganayn. Muxuu ahaa ciyaalkiisaan u korsanayay maxaa la yidhahdaa, maalin maalmaha kamid a waxay noqotay inay ciyaalkaygii gacantayda ay ka baxaan. Waayahay,
waxaad noo sheegtay inay ciyaalkaagu inay gacanta ka baxeen, maxaa markaa norwijigu iyo adiga waxa dhibaatada xaggee ka dhacday, ama miswashtuurku waxa norwijigu yiraahdaan ama isfaham la-aantu xaggee ka timid? Run ahaanti isfahan la-aan nagumay dhicin, amaba lama maxay heede ma odhan karo, maxaa la yidhahdaa isfahan la-aan bay ilmahaygu ay gacanta uga baxeen, waayo waxaan ahaa hooyo, maxaa la yidhahdaa, waxa integratingka loo yaqaano si fiican ula taabaqaaday, maxay heede sida ma odhanaya dee sida noshka haddaan dhahdo waan u dhaqmaya dee ma micnaheedu inaan dee say u dhaqmaanan u dhaqmaya, laakiin si wal oo ay dee ay sameeyaanba waan sameynayay, ilmahayga waan la sameynayay, maxaa la yidhaahdaa waddanka way la qabsadeen, anigu waan la qabsaday. Marka waxaa dhacday waxa la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa ciyaalka yaryar waxaa jirta inay yidhaahdaan gaaladu lalama hadli karo, lama canaanan karo, amaba lama dili karo. Marka anigu waxaa sababtay ilmahayga ka ugu weyn ayaa maalin maalmaha kamid a anoo ku maqan fulan dermota ama shirka waalidiinta waxaa loo yaqaano oo la yidhaahdo, waxaan ahaa glaska ay nantayda dhexe baan u ahaa maxay hede fulandar brasidaanta waxa la yidhaahdo amaba waalidka xidhiidyaha iskuulka iyo waalidiinta u dhexeeya. Marka maalin maalmaha kamid a anoo ku maqan ayaa waxaa dhacday keyga weyn ba wuxuu galay internetka qeybta rooda kooshka ay leeyihiin, marka waxaa jirta qeyb isku xidha baana vanka iyo maxaa la yidhaahdaa caruurta dhibaataysan, marka qeybtaas buu galay wuxuu yidhi hooyada baa idisha. Marka anigoo maqan baa waxaan maxaad markaan kasoo baxay shirkii waalidiinta anoo jiidka kusoo jira gurigayga waxa weeyaan lixdan anoo kontan iyo afar mar ayuu telefoonkaygu soo dhacay. Kabacdi waxaa laygu yidhi waxaan ahay heblaaye hebel waxaan joogaa gurigaaga, waan u qaadan waayey, waan imi maxaa hade aan imiba gabadh ordaysay albaabkaygii igumay sugin xataa jaliska markaan garaacay waxay igaga hortimi karinka dabadda sida qof guriga sii deganayd oo kale. Kabacdi waan ka furay heblaaye hebel baabana bahli waxa iisoo saartay maxaa haday cadeynteedii, waan soo galay gurigii ma qaylin waxma samaynin, waan imi markaan imi baan kuyihi maxay se wuxuu jiraan wen weyi sheegtay waxay ku tiri mahagan baa nala soo hadlay maxaa hade saasaa jirta caynkan baa jirta midna hagan bay fadhidaa caruurteeda la fadhidaa midna watan albaabkayga furay. Markaan run ahaantii qof bilaaami intii daawac loo geystay way geysatay, laakiin waxba ma samaynin, ma qaylin, ma ooyin, ma habaaramin, waan soo galay waan wareystay wayla hadashay se wuxuu jiraan ba ii sheegtay se wuxuu jiraan banana u sheegay bes waan imi saacad iyo badh bay igu qaadatay waxay igu tiri waxaa ku qabanayaa sharci magac leh oo ay iminka soo saareen 2012 ay soo saareen. Okay baan ku yihi waxaa caddeynaya dee ilmahayga inaad bilaasado iska ka qaadatay, ii sheeg run ahaantii waxba cadcadeyni maysiinin, ilmahan unbaan maqlaynaa un bay igu tiri. Waxyaalaha yaab kale waxa weeye norwijigan iyagoonan dhaqankeena si fiican oo aqoon oo weliba adigu aada waddankan la qabsatay oona isgurigii iska yimaadeen oo yidhaahdeen unbaan maqlaynaa. Haa, waxyaabaha aniga maanta aan madaxayga ka weynaaday amaba maxaa heeda iga yaabisay bay ahayd gurigaaga oo ka aad ka maqan tahay qof kale laba qof oo kale ha iska soo galaan sidii qof guriga sii degana albaabka kaa furaan ilaa iyo iminka maskaxdeeda way sanadood bay camarka caruurtaadu guriga ka maqan yihiin. Imisasan imikaad sheegaysaa intay maqnaayeen intay ka maqan yihiin guriga? Haa, walaal waxay qaateen bishii toddobaad bishii saddexaad toddobadeedii ilaa iyo imika sanadkan aan ku jirno. Waan gartay ma meel bay wada joogaan mise meel kale kala degan yihiin? Su-aasha uu ku weydiiyey su-aashaan walaal waxa ay dee waxay kala joogaan laba meelood, laba osla lagu hayaa, midna arandal magaalada la yidhaahda buu joogaa oo waa ka weyn. Waan gartay. Marka laba maxkamadood ba mid baan maray labaan maray, marka tii kowaad waxay ahayd maadaama aniga waxay ahayd maxay ahaade emergency waxa laygu yihi waa lagu soo baadhayaa, tii kale markii laysoo baadhay waxa layla sugay ilmahayga dhexe intay 12 noqonayso, waayo waddanka Norway waxa yaala sharci ah 12 hadduu ilmuhu gaadho isagaas xukuma dhisa maxay ahaadey ciidamada isagaa la maqlayaa, waalidka inta la maqlaya isagaa la maqlayaa, mar walba muhiimku yahay. Marka waxaad tiri in caruurtii ay iga maqan yihiin oo soo booqatid oo la xiriirtid, maxay markaa kale kuu sheegeen? Miyay ku yidhaahdeen caruurta waxaan reer soomaaliland u geynaynaa ama reer soomaali soo raadso wax inta ma la xiriirtay bulshooyinka soomaalida ee degan waddanka Norway? Walaal hanti markii hore waxaan haystay maxaa hede rajo ama hob maxaa hede markaas markaan arkayna xaajada faraha ka baxday wax caddayna horta maanta laygu haystaa ma jirta haba yaraatee
waay ilaa iskuulada macallimiinta iskuulka saddexday macallim iyo ilaa dhaqtarkaygii ilaa jaarkaygii way barbar taageeyeen mid walba wuxuu cadeeyay inaan hooyo ahayd aad ubadkeeda ugu wanaagsan ubad fiican haysata aan maxay ahayday dhaliil maalinnaba lagu arkin maalinna iskuulka wax yar layga soo siinin ammaan mooyaane marka run ahaantii kiiskayga waxa weeyaan kiis kiisaska kala ka duwan marka waxaa la yidhi gaajo garab og iyo gardarro garab og midna maxaa ahaadeed kama baydhaysa ma garanaysaa maalumaadka waxaa isku qaatay ama aan arkaa inay kiiskaygu kiisasku ka duwan yahay waayo hooyo dhan oo ilmaheedii layidhi waa dishay aan wax cadeynin iskuulladii ay cadeeyeen dhakhaatiirta ay cadeeyeen haddana nagu weriy ilmahaagiyaad dhashay saddex lix jeer baad sanadkii arkaysaa markaan bulsho weynta soomaalida ee waddanka degan haddaad la xiriirtay wax talaa miya ku wax talaa ay ku siiyeen miya jirtaa amaad la qaybsatay wax talaa may walaalamaan xidhin hadda markii lagu yidhi waa la waayay caruurtaada soomaali loo geeyay waayo anigu markay koowaad wixii aan codsaday waxay ahayd haddii ubadkayga aniga lay diido ama soomaali ha laygu geeyo ama dad muslina ha laygu geeyo marka maalintii ugu dambeysaan shirka aan wada yeelanay waxaa laygu yidhi soomaalina waa la waayay maxaa la dhahaa jaanibna waa la waayay ama dee muslimba wax sheegtaba waa la waayay xataa waxa la waayay norwegi caruurtaada haysata ilaa alaan imikal sideed sagaal bilood ku dhawaad bay caruurteeda maqan tahay sagaalka bilood waxaa lagu jiray raadin ama raacdo maqaaxaysa soo maxay ahadaysa soo qoray hal family oo keliyataa oo norwegiya familigiina wuu ka noqday marka maanta waxaan afka u kala qaaday ama aan u aamusi waayay marka hore waan aamusna waay rajaan lahaa waxaan u rajo baale markii laygu yidhi norwegi caruurtaada xerada ka saarta oo haysata waa la waaya marka caawo balbalsho weynta halkan kugu dhagaysanaysa maqlaysa maxaad tale usoo jeedin lahayd hadday noqon lahayd waxaan usoo jeedin lahaa maxay ahayday malihin maxaa la yidhaahdaa dadkeena u hagar baxa amaba fostel for elder ama waxa waalidiinta dee caruuraha marka laga qaato caruuraha meelaha la geeyay ee haya malihin marka haddii ay jiraan wax dad ah oo dad dooniya inay hayaan caruurteeda ama dooniyaba caruuraha soomaaliyeed ee la qaato siday u nool yihiin ilaahun baa qiyaasi karaa anugu waan soo arkay xerooyinka caruurta joogaan waa la kulmay waan la wada shaqeyn baa naga dhex martay ballaadhan run ahaantii maxay ahaadee maan arkin xataa iskida soomaaliya ajaanab intrisaar garaynaya inay xataa ay ka shaqeeyaan in yar mooyaan sidee markaa bal imika ma la xaggee caruurta ku dambeeya miyay kala qaybsan yihin waxaad ka dhawaajisay mid inuu aradna jooga laba kalena ay ma oslo area joogaan marka labada kalena walaal labada yaryar waxay joogaan xerada ku taala midland street ama maxaa la yidhahdaa kantarela meesha la yidhaahdo run ahaantiina xerada ay joogaan ma aha xero maxay ahayday loogu talagalay caruur inay deganaato waa acute blasaringa meesha la yidhahdo ama maxay ahaadee ama deg dega oo walaal haddaan loogu talagelin caruur inay deganaato maxay ilantaayo sanadood ugu hayaan meesha walaal run ahaantii marka aan maxkamada maraya xataa qaadigayga banawanku way isku qabsadeen laakiin waa qisada aan weli aanan garanne aanan garan karaynin run ahaantii inaan soo saaro oo aan ka soo saaro nooshka media waan rabay laakiin caruurteeda ayay dhaawacaysaa saa darteed ayaan isaga daayay laakiin lama arkin oo lama maqlin caruur ku nool ilaa iyo bishii saddexaad ilaa iyo maanta acute blasaring oo caruur marna la gelinayo oo la keenayo marna laga rarayo marka qalabijabin aad iyo aad iyo aad teeda lasoo gudboonata kuna dhacday khaasatan ilmahayga ugu yara toban jirka ah waa arrin runtii aad looga naxo oo maaragtay u baahan in bulsho weyntu caawa isku tiirsanaato oo arrintaad xoogga saarto gaar ahaan muwaadiniinta soomaaliyeed hadday noqon lahayd mas-uuliyiinta soomaaliyeed hadduu noqon lahaa masaajidku hadduu noqon lahaa inta kale ee khusaysa ee damaq leh in arrintan ay ka qayb qaataan oo ay inay isku tiirsadaan noqdaan bal in reer soomaaliyeed oo meel degan oo stable ah ilmahaas ayaa diyaar loo yahay inaanu hayno hadday noqon lahayd cid kastoo hayn kartana soomaaliyeed ee magaaladan ku degan marka waxaan jeclaan lahayn inaad gabadhaa soomaaliyeed la soo xiriirtaan waxaad kala soo xiriiraysaan weliba radio maqal isagoo markaa idiin sii gudbin doona wixii macluumaada ee kale ee waysaan waanu la soconaa inuu radiogu taleefanadu aada u bateen hase yeeshee cilada taleefanka ayaa naga xun wixii intaa ka dambeeya annagaa idila soo socosiin doonaa marka waxaan aada u jeclahay inay kalo ay nala qaybsato khatra bal inay mustaqbalka siday yeelayso maxay imika mustaqbal u ah maxay tale xaggee bay taladeedu maraysaa
مستقبل أهان محاجبة ثلاثة ودمر يساعدك محاجب هلا لديك وحضر هسي أهان سيدة محانة إلى هذا مدام أي عروس إلى إيسو دبعين أي تاقيهم هو يريبان ورمنا ليش دا شير أنه لو قبتي كبضان إنا نلو كلنا وأهيد مرك هورنا حاجدو أي تاقنيت عروس أنه مغلينا إمي كان محي هذا وحن أركي عروس إنا لمغلينين رونهان سي وحان كحيستي مر وال اون لوير لا كلمي امان يك لا كلمي ان عدين هلا بان اسكو دي انتي نو وان ودا هلا كان وحد كدواجسي ان انك او بررتي انك بلشوينت او سو بدغت هدي نقول لهيد نيفيها هدو نقول لهيد قيبتا سومالدا اي قيبتا كلا نورويجبا ان وحان هلكا كدريما يا عودكاغو ايو انك قف ديرن او شقيستا او دداليسا ددال كلا كوجيره marka talada halkan ay ku soo qorayaan dad badan baa halku soo qorayaan leeyeen marnaba ha ka niyad jabin oo dadaalka dadka halka ka sii wad umada Soomaalidu waxay jecelshahay inay kala qayb qaadato wixii ay awoodoodu waa runaanti hal mid banu sheeg lahaad dadkeena maanta bulshooyinka Norway ku nool waxaanu nahay bulshada ugu farabadan aad bayn u badanahay marka dadka qaar laga reebo laakiin waxaanu nahay dadka kaliya ee dadkoodi maanta inta ugu badan caruurtooda xirayinka ku jiraan ee baan baan gacanta ku hayaan khatray muwaadin Soomaaliyeed baan rabaa inuu talana ku siiyo kuna su'aalna ku weydiiyo kuna wareysto soo dhow muwaadin si fiican walaal horta waxaan aad iyo aad kuugu mahadinayaa inaad tahay gabadh geesiyada oo Soomaaliya oo ilaahay iyo diintiisa aaminsan waxaad xusuusnaataa in nebiyuna Muuse uu ku koray gurigii Fircoon kadibna uu noqday nabi marka waxaad mar walba isku dejisaa inay caruurtaadu ay badbaadayaan ilaahayna aad aamin إلهي القرآن كيسا وذكيري ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدر إلهي القرآن كيسا وذكيري ومن يتق الله قف إلهي كبغى يجعل ولو عليا مخرجا مكانو بحيد ميلو دباتادا كغر ريستو آخرية الدنبا وحكستا او نبعا او كغو دعا هدي ادو اتكيستو انو ان اتكبا حيسو او دون جاريسا وحقيقة آخرية الدنبا الهي باي نوبا لنقاد ويرزوقو وكو ازراغا الهي من حيث لا يحتسب ميلا انو اوغينا وحباكا صغرا ومن يتوكل على الله فهو حسبه إلهي قفك ترسارت إلهي وحيين وعنيق أصحابتي إلهي أصحابتي سوحاها إن أقرمكم عند الله أتقاكم كأوغو عبسد بضن أيا إلهي أقولو كاسا إلهي أقولو مالي مركا وحان آدي آدكو غم هذين أيا آدي قيسين مدال أما أمد الصومالية وعالي لبنن أمال ساحتي إدلاء أنقر إلهين أو بنان nin walba dhinac banaan nin walba dhinac ciisa bahal uu ka soo geli kara uu ka qaadan kara Soomaaliyeey hadaynaan isku tiirsan oo inaan isku xidnaan oo aynaan walaalnimada inaga dhexdeena ah khaasan reer Norway aynaan isku xidnaanin waa arkaysan muxuu ahaa kuwii noogu mutacallimsanaa gabdhihii noogu fiicnaa khatra anigu waan garanayaa waana qaanaa iyadoo yar bay timid afkay si wanaagsan u baratay iskuulladay ka baxday hooyay noqotay si wanaagsan bay wax u kursanaysa waad arkaysaan marka waxaan aan isku tashano wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu tala intee leeg baad ka filaysaa muwaadinka Soomaalida sida kula hadla qadro wallaahi aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa muwaadi kamil jasaaka allah khayr inta waana wii akhriyay waay waxa kaliyata aad maanta isku celinayo ama aan heerka ku soo gaaray weeyaan inaan iimaankayga aan maxayday xajiyo oo mar walba ilaahay ugu mahadnaqo way ilaahay baa ii gartay maanta inaan dhul gaalay maado ama aan caruur ku daldalo ama ugu ugu mahadnaqa maantana halka aan taaganay ma soo gaadheen haddii iimaanka ciif uu yahay beri hore markii koowaad caruurtayda la qaaday telefoonkii ii xigay wuxuu ahaa khadray caruurtaadii waxaanu geynay xero waanu kala seexinay dhakhtarka ma kuula hadalnaa marka ereygii afkayga kasoo baxay wuxuu ahaa dhakhtar uma baahna ilaahay baan haystaa marka markii aan odhan lahaa haa dhakhtar baan u baahanay wax laygu sameynaa war uma hayo marka bulshooyinka Soomaalida waxaanu uga digayaa aabo wal amuhu walba
oo ilmo laga qaado waxay isku dayaan in ay ku jabiyaan oo hoos ku celiyaan laakiin waxa isku daydaan in ay idinku iyagu maktaba isticmaalayaan ama awoodba isticmaalayaan laakiin in ay idinku adhaysataan diin iyo iimaan oo mar walba markay idinku dayaan psychology ma u baahan tahay maya anu alaanka waa la weydiiyey ma u baahan tahay mar baan ku lahaa markiina alxamdulillah ilaahay kala maya buu yidhi ma u baahna waxay u baahan tahay fasta leegaheeda inay la xidhiidho marka taas iska ilaaliyo waa taata ina baabisa ha markay ku yidhaahdaan waa gaal iyo walaalkiis ma ogid waxay kugu samaynayaan waxbay ku siin karaan marka mar walba iimaanku waa muhiim maantana ta halka aan ku soo gaaray oo dadka badankooda igu xantaan oo ay yidhaahdaan khadrad lama moodayn caruur laga qaaday waa iimaankayga alxamdulilah ilaahay baa mahadsan aad iyo aad iimaanku waa waxa keliya ugu wanaagsan miya iminka dareen markaad caawa hadda aad radioga ka hadashay iyo markii kale aad aamusnayd keybaad kala duwantaad islaan walaalow maxay hadee kamay maxay hadee qofka bini aadamka ahay wuxuu u hadlay wu aamusaba ayaa uu maxay hadee ayaa kala jirta marka anu maanta ahaan ma iga hadda inaan maxay hadee inaan iska hadlo un waxaan u sheegayaa bulshaweynta soomaaliyeed inaan keliya aan u baahanahay qof ama reer ama labaha noqdaan ubadkayga yaryar weliba khaasatan waa labada yaryar ka ugu sii yar waxa maanta murugada igu abuurtayna afka kala qaado marka hore waan aamusna waan iska adkaystan ka xidhay iska sug ilaahay maxay hada iridkuna kuu fure marka saa darteed baa igu kaliftay mooyaane maxay hadeed awalba sideed sagaal bilood ku dhawaad baan murugada laga haysay oon maalin walba la aamusna isweydiinayay sidaan noqon saysa caruurtaadu noqon doonaan laakiin way wanaagsan tahay khatra inuu qofku hadlo oo maaragtay bulshada usoo gudbiyo fikradiisa dad kalena ku cawaaqib qaataan inay yacni arkaan dhibaatada ka taagan xaqdarada ka taagan ee lagu hayo inay maqlaan soo maaha waajib maaha khasaaran inaad usoo gudbiso bulshada aad iyo aad mid kalebaa jirta walaal maxay hadee anigoo afgaranaya oo luuqadoodii fahmaya oo sharci fahmaya ayaa maantata aan la taaganahay oo lay marsiinaya waxay tahay waxaa sharci ahayn maalin walbo waxa la isticmaala koo afkooda laga keeno laakiin waxa sharciga ku qoran ma aha marka waxaan isweydiiyaa oo aan ka ooyaa tayada markaan iloobo waxaan ka ooyaa hooyooyinka soomaaliyeed ama aabooyinka soomaaliyeed aan luuqad garanaynin oo qof kale oo bini aadamiya uu luuqadaas u turjumayo amaba uu ay odhanayaan maalin walbo ma hayno jaalka ama turjumaan iyo wadanka ku dhashay oo la barbaaray oo la taabo qaaday oo sharci garanaya ayaa wallaahi lacadiin maalin walba waxaa laygu yidhaahdaa maxay hadee dee taas iyo taas maxay hadee xaggaad ka keentay dee xaggay xaggaasan ka soo saaray sharcigoodii baad dib u raacaysaa dib ayaad soo saartay markaas mar walba mar walba mar walba waxaan isweydiiyaa maxay hadee dadkeenna ma la yaabo dad baa xanuunsada maalintigi gabal baa igu timi gabadhaas markaad aragti waa ma haysaa waa soomaaliyeed waxba igu tiri markaasaan wax ku wari markaasa bit walaal saa waxa ii gala bay tiri saddexdeeda ubad ahaa bay haystaan markaasaan ku ri walaal miyaad weyday wax ku caawiya walaal waxay ti way qaadeen way imudeen ilaa iyo maantana mati sikaartiraftelinba deganahay imikunba dabada lay soo saaray aniga isxasuustay okay alxamdulilah shukri waa mahad ilaahay inaan maanta aan garanay dhibaatada ayadu ay martay laakiin aan maxay hadee anigu aan garanay wadooyinkii aan marayay marka mar walba waxaan ku dhiirigelinayaa amaan u sheegayaa dadkeena bulshaweynta soomaaliyeed ee ku nool waddanka norway waxaa jira static group waxay norwijigu ay yidhaahdaan qofka bini aadamka ee kelida jooga ee guriga ilmihiisa inta laga qaaday albaabka loo xiray wuxuu u baahan yahay qof uu la hadlo ma lihin taasi ma ku dadka kale way leeyihiin dad badan oo masaajidka waan u sheegay been ma sheegayo maxaa hadee qolo kale u wareysatayna waan u sheegay marka haddii ay dadaali karayaan oo groubkaa samayn karayaan maxay ahaydey way fiicnaan lahayd waxaa dadka waalaya oo dad maxaa hadee caruuraha ka reebay waa yarta inta caruur soomaaliyeed inta gaalo qaatay laga daba tegeen mid wale marka lagu yiri sharciga inbaa ku qabtay qbax xataa wax aan maqlay caruur loo diiday waalidkooda inay arkaan sharciga degiya xaggee buu ka yimi waalidka in ilmaha loo diido inuu arko ma jiro waa wax adiga lagugu dayo haddaad taabi ha waa may kuu dhamaatay haddaad taabi mayana waa lagu diraysiinayana sharciga inuu dhigeen in caruurtaadaanad arkin
أديك عرورت هذا ملك كلنتا ما أركتا أسبوعي ما إني سمر بالركة ما بيشي ما وحنا كلنا كل مسار يلا كان مالي والبقولها محكمة دينا حيث تهرته لكن أبوك كهينا نركان دونيا وحيقوه الرسيب بالمركيقة مقنعين أفر ويد مركيقة مقنعين بماني ساعة اللي تساي أديك وحيقوه الرسيب مركيقة في مقنعين هذا نبيل كلا وحا اللي تساي لبس عادات كبعد اللي ودي ساعة دوب اللي بيجي اللي بيجي بيش اللي بيجي ربا اللي تسو تري أول قورني قف باكو إلى لين يا فمان لك ما هاللي كرتت هير وحن قاري أنا نوكبي وقرني ساعة أركيس أما دوتك بدنكو بأي مغلي المالين أمين كهاللي أم كورا هذا عرفتي إذا مرة بيني أفكري اللي روينة تبتمان استعماشان إلا ما يلي بي يدي محن هذي معلوم البنسيدي ليلة هترجمانك ووحا نصدي أما صعب بعد علي أمو ولا واي مركز وحا كان ووسي شيء قددك أن حق بقول لي ذهي قفك يكون دعذيو المها قينا داركتر إيا المها قوح الدولي إينا سميسد إيا المها بشكول كيس عاسمات كيس وحو البينا دوقاتد marka iska ilaahay qadartiisa weeyaan inaan maanta saawka la daasanana aruri ee xirooyinka ka buuxaan bila sabab bila maxay heeday inaan haysan looyre inagu filan inaan haysan dad inoo dooda waa nasiib darro laakiin insha Allah taala in guuleysan doona waana iimaan doonta baan lagu helaa taas aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa qadrada sida wanaagsan ee caawa aad talada ugu soo jeedisay sida wanaagsan ee dhibaatada kugu dhacday aad bulsho weynta soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway uga qayb qaatay runtii waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga ay qaaliga ee la hortay waxaanan jeclaan lahayn walida jiraa inaad shucaad dambana nagu soo noqoto si markaa ay si toosa ay bulsho weyntu ay kula hadlaan aadna isku hadashaan caawana waxaan qaynayaa markay maqlaan ama dhegaystaan ama ay ka dhegaystaan aaladaha kale in ay isku duubnaan doonaan oo dib war loogu soo celin doonaan waxaana kaa codsanaynaa inaad sabtiga dambe nagu soo noqoto haddii ilaahay raaco insha allah walaalaad sitaadugunan waqtiga qiimaha akhyaarta awooda naga dhageysanaysay weli waxaanu ku jirnaa arrimihii bulshada ee inkastoo khadku naga halaabay haddana muwaadin Soomaaliyeed oo khadka ku jira ayaa jecel inkastoo khatar ka baxday haddana fikradiisa halka ka soo jeediyay radio haday ka dhageysanaysana halka fikradiisa ugu dhageysa ee ugu soo u soo gudbinaya dhageysta soo dhow magacaygu waxa la yiraahdaa Cabdiraxmaan waxaan deganahay Oslo marka aawan dhageysanayay markii ay khadri hadlaysay wallahi waxa weeyaan kulli waa wax naxdin leh qof waaliga caruurtiisii laga qaatay waaye markaa iminka caruurtiisii la yidhi waad arki kartaa maalimo go'an un caruurtiisii aan la joogin gurina aan weli ku ogeyn ama hooy dad waaweyn joogan aan ku ogeyn ee weli meel lagu hayo ay ku jiraan oo loo laayay weli family day hay haya oo ay ku ogaato loo laayahay marka wallahi waa wax naxdin leh waxaana jeclaa kulley inay weega dambe idii soo noqoto si su'aalal aan u weydiino ama aan la hadalno marka sidee kulley waa wax naxdin leh waxaanan aad iyo aad u jeclahay inay kulley faamilo ay soo ay deeraxdan annaga ahayna faamilo Soomaali annaga ahaynaa labada caruur ay doonayso korineyna waa labada ugu yar yar sidii sheegaysay aan hadalkeeda ka ka dhanaasaday waa labada ugu yar yar bay ninka aad u doonaysaa in meel la geeyo marka kulli baad wallahi waa shay ka naxdin waa wax aad iyo aad naxdin taasna waxay caddeynaysaa in Soomaalidu u fulatay joogtay dhibaato sahaysata waxa weeyaan iskuma xidna qof u dooda ma haystaan taasna waa wax oo wax dhibaato inay haysato weeyaan marka kulli waxa kula qarin lahaa Soomaalidu u fulatay joogtay inay noqdaan dad isku xiran wax meel ugu soo wada jeedsada marka sanadadii ugu dambeysayna baana baan aad iyo aad iyo aad ka Soomaalida wax uga qaataan nin iyo gabar kala tegey ama kala maqan ama waxa weyaan hooyo keligeed oo caruurta keligeed ku ah ama aabo keligeed ku ah oo luqad xitaa aad oo qodin kastoo khadri luqadda aad iyo aad ay u taqaano saanday aanu ka dhalasayna waddanka iyadoo yaraa timi marka kulley anagu waxaan jeclaan lahaa inay Soomaalidu inay isku xidhnaato oo qof u hadlanaa yeelato sidoo ajnabiga kale wadanka tegin
وان قرت خدك تلفك ولوب بدني هاي ويسوي ذا سوين دونا إن شاء الله عبد الرحمن وين وات بساد شاكتي وحي كروكا واجسين وقفوا البا مركا الله شاكا ويرادو مدعي كرتو ما صومالي بالوغاية هادنا يساقل لنا عسكا عمصا ميانا عرين تاسو عواقل حمو مدى صومالية كو هاين بلوشد وكونو الودا كنورمي والله وحي كتاح واتاس وح آد يا ذو محبين ليسي وحوين قف صوماليا مفامي صوماليا ayaa la leeyahay oo aruur Soomaaliyeed loo geeyo oo haya saydiinta oo dhaqankooda ay noo tagin waana toogu miyeynsan waxa weeyaan hadii ay leeyihiin faamil Soomaaliyeed soo raadsanaga fiineena oo geeyneene oo la leeyahay faamil Soomaaliya taas wallahi waxa weeyaan dhibaateena haysata oo wax aad iyo aad u naxdin laa way waxa weeyaan lama waayin faamil oo xil degan waxa weeyaan guri weyn ku jira oo shaqaysta lama waayin oo aruurtan taqaadi karo oran kara anaga ka masuula lama waayin ee I don't know wax ma garanayniyo waxa ay ama ay uga taalaan u oran laa wax weeyaan raadiyo ma qalo xitaa inay faamilo badan ay isa soo sheegan xitaa wax weeyaan ay ilaahdaan hadii dhibaato ay haysato wax weeyaan faamilo Soomaali ah arurta laga qaatay oo la doonayo in loo geeyo muxuu ahaa faamil Soomaaliya inay isa soo maleegaan ama liista ay isku qoraan ay raadaan anaga tilay geliya anaga ahayn karna anaga ma masuul noqon karna si loo ogaado moogti waxa weeyaan faamilo badan oo dhibaato haysata jira Oslo oo carruurtoodii laga qaaday oo ay ku jiraan iyaguna meelahan imika carruurta lagu hayo ay ku jiraan oo loo laayay wali faamili way jiraan waanay badan yihiin waanayna weynaan ogeyn imika khatara ay soo sheegtay oo raadiyo ka hadashay laakiin weynaan ogeyn way badan yihiin marka anigu taan odhan lahaa waxa weeyaan faamilo Soomaaliyeed isa soo sheega cidii hayn karta ama awooda inay carruur kale mas-uul ka noqon karto si loo ogaado in case ama raadiyo maqal ay ogaadaan ilintaas oo waalid horta marka ugu horeysa ummada Soomaaliyeed dhageystayaalkii soo hadlay iyo gabadha khatra ah iyo radio maqal oo sahlay fursadaan qaaliga ah mar walbana sahla fursadaan oo kale ayaan horta mahad weyn u celinaya khatra waxay ka hadashay wixii anagu aanu ka dhiidhinay ee aanu lahayn war isku leexda war dallad idin midaysa sameeya war afhayeen samaysta war golo guurti oo odayaal samaysta war guddi fulin oo macno leh samaysta tii umbaa un caawa la iskugu yimid rala waxaan ku ammaanayaa geesinimada markay soo bandhigtay ay tiri carruurtaydu haddii ay ku noolaan waayeen aniga aqalkayga ha ku noolaadaan aqalka walaalkay ha ku noolaadaan aqal muslim ha ku noolaadaan aqal Soomaaliyeed yay ka tegin dhaqankooda yay ka tegin afkooda waxaan leeyahay in badani ma garanayso khatra waxa ay garatay waxaan khatra u celinayaa mahad ballaadhan mar labaad waxaan codsanayaa isku xidhnaan waxaan codsanayaa wada jir waxaan codsanayaa isu naxariisasho ilmaada rayaalow ilaahay baan idinku dhaarshay quratul cayni caruurtaada aad sidaa markaad aragto aad farxaysay qalbiga iyo laabtu ay ku degayso oo lagu diiday oo lagu yidhi arki maysid ma dhibaato ka badan baa jirta wax kala laga caawiya cidii ku sisaaye wax kala sidii cuuflaaro wax badan cidda kora joogay oo cadhaadu ay miratay oo cilaladi waayey wacanuug yaraadhi uu la jiro cawsdhow kaaga booday cirka maanan gayan dhulkana caguma saarene antuugada hortad baan cididaa cilugaalin laaye cirkooda ay dhulkoodaad camiray manu caararene cidlaa uma dhaqaaqnayna layl ciduhu seexdayne la uma dhaqaaqin alleyl uma dhaqaaqnin alleyl ciduhu seexdayne wax kala laga caawiyaa cidu ku sisaaye calaf gaago waa caruurto lagala cararaye wax kala laga caawiyaa cidu ku sisaaye calaf gaago waa caruurto lagala cararaye intaana waxaa weeye gabayga waxaan idin leeyahay ilmaada rayaalo war aan iskugu xidhnaano qaab bulsho war aan iskugu xidhnaano qaab odayaal war aan iskugu xidhnaano qaab hooyooyin war aan iskugu xidhnaano qaab dhallinyaro war way isu baahannahay
ورقور باكرة ورقيري باكرة ورعرور لك لقادنا ياكرة ورعرور رضن فراها بادن اعاد كيششك كوضتان كيششك عاد كوضتان وحبكو كيني جبا دي يتلدعا وح ريديو مقال نوروي dagaysto hadaba waad maqlaysay wareysiga xanuunka badnaa ee hooyo khatra ka warbixisay adiga dagaystaha iyo bulshada weynta Soomaaliyeed ayaa looga fadhiyaa waxaan arintan ka yeeli lahayn iyo waliba arrimahan oo kale waxaanu inta badan maqalnaa arrimo aan muhiim ahayn oo isku haysano ama aan haba yaraateen Xuseen waxaad inta badan bulshada weynta Soomaaliyeed ee ku nool arriga Norway iyo wadamada galbeedka ku maqlaysaa ama ku arkaysaa ورربين أبو راح أو قف والبجيب كي سؤون كفكريو قار جوغا مقانا كوركي سايا جوغا لكن وحايا مسكح دي سيحو كي سوو كفكري سا ريرمي اسكو حايستا ودن كي قبل هيبل عنا قاله إيه إذن كو حالكا مدكتان وحاد ورباهين تسو ماريات كو أركي سا دبال دق آن دمانين ريزولو زاري هي أيا لسود ويني بدح ويني هي أيا ندبال دقينا wasiir hebel ayaa xaflad loo dhigayaa ee ka soo qayb gal iyo wixii la mid ah inteena badan caruurteeni waynu dayacnay bulshada qaybteedii aan ku lahayn waynu gabnay ee aan dib isku noqono waa fikirka caawa ee radio maqal wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh